الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين أشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين walaaliyaal rabbigeena subhaanahu wa ta'aala quraanka dhahay wuxuu ku leeyahay suuradan aan wada naqaano sidii u badan yaqul mawla azza wa jalla wal asr innal insaana lafi khusr illa alladheena aamanu wa 'amilu s-saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr suuradan gaabnaanteed la qabo waa suurad aad iyo aad u weyn arinteeda khatar ay tahay إمام الشافعي وهي رهدي إله سبحانه وتعالى قرآن كلا سود جن لهن إلا سورد ما هنا وابو كفلنا له هاي لي سورد وهي كلا عديسي دتك خسارين إيو دتك ليبانين بي كلا عديسي كو خسارين ما هي كو خسارين كو ليبانين أو قولستين ما هي كو قولستين سورد وكلا عديسي ما كلا كود من خلاص ربنا عز وجل وادارتي والعصر زمن كان كدارتي زمن كو خطر وقتان ادنوشهي ادكنوشهي وقت خطر اهواي وقتان غابن ادنوشهي ايامهان مالمهان سندان ادنوشهي وارن ارشانغي ارنتد اد باي وينتهي waqtigan sababtiisa ka faa'iideysiiskiisa oo ka faa'iideystay mu'minka mu'minad ay ka faa'iideysteen ayay waxay ku gaarayaan darajaatul ula jannatul firdaws oo laga dhimanaynin laga jirinaynin oo laga baxaynin oo laga doqobaynin ay ku mutaysanayaan abadil abad waqtigan ku ciyaaritaankiisa dayicitaankiisa la ilaha illa ma khatartu leeyahay qiimaha ku fadhiyo la hel maamo oo la dayaa sababtiisa waxay weed arintaas sababteeda waxay kaafirka iyo munaafiqka fajirka kuma toosinayaan inay ku waran naaru jahannama abadal abidin sadarteeda ay alle ku dhaartay alle haddu wax ku dhaarto arintaas wax weyn wala asriyan ku dhaartay tabow mahad u dhaartay warkaadu waaba xaq ay ku dhamaantisa dhaar waaba kabdeegto yahay mahad u dhaartay arin weynan soo wada innal insana lafi khusr bani aadam ka dhamaantisa waa khasaaro ku wada sugan yahay labkiisa dadagiisa iyo madawgiisa iyo cadaantisa dhamaantooda khasaaray ku wada jiraan khasaaradaas maxay tahay xoolo la khasaaraa maya qofki inuu khasaaro naftiisa bu khasaariyo helkiisana khasaariyo xoolisana khasaariyo liirada qul innal khasirina qulna muhammadow innal khasirina ku khasaariyeen alladheena kuway khasiru anfusahum naftooda khasaariyeen واهليهم خساريين يوم القيامه ما لم تقيام الا ذلك هو الخسران المبين ارهي هردك كا ارهي برارغا ذلك هو الخسران المبين خساره دبته واتا ادونك ان واهوي غارغو ايغا غدومي غارن واخا ايغا غدوم لاغا ليغا هدي حولا اي خساره واخا سوا جير ما ما انت خساره سبرين واف ارم حيسا واخ دب دب لها khasaarada dhabta qofkii naftiisa khasaariyo naftiisa khasaaro eelkiis khasaaro hooliis khasaaro qaraabadiis khasaaro innal insaana lafi khusr khasaaradaas wax dadka bahay ma jiraan ha illa alladheena aamanu wa 'amilu s-saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr dadka ku talayaan ku sifowaa afartaas talmaan ku sifowaa aamanu iimaan dhaba laga helay iimaankii Alla soo dejiyay
nabigeen muhammad alayhi salatu wasalam ummad u keenay ilaah ku soo dejiyay iimaan saxii ah allah waahid ka ah la garto la rumeyo warkiisa la yeelo rasuulkiisa la rumeyo la garto la rumeyo garasho rabbab baad ku garatid garasho dhab ah allahad ku rumaysid garasho dhab ah nabigaad ku rumaysid garasho dhab ah diintaad ku rumaysid ku raacdid aamanu ilaladiin aamanu dadka laa ilaha illa allah dhahan laa ilaha iska dhaha qof taas iimaan lama dhaho nin odee sakaraatul mowt ku jira ayaa tawxiidka loo laqinahay iblow waxay noqon doontaa lama ogeyn tawxiid laa ilaha illa allah dheh laa ilaha waa ninka waa laga noogay waa laga noogay wiilkiisa liirka bal aabahada kaale bal tawxiid u laqin waa u imaaday wari aaba socii hibleheeda meel hibl joogtay soomaata ma u taqaana ha iidii qaalinteeda baa dhurwaaya cunay waraaba cunay laa ilaaha illa allah duqi waa dhintay laa ilaaha illa allah toosan maaha tan waa iska bartay oo iska dhigi haaya maahin markii xaqiiqda loo khaatimada looga yeeray waa diiday waa dhihi waaye laakiin tii caadada ahayd waa soo booday musiibada sa'i waraabaha dilay iyo qaalanteed taasu ku ashaatay illa alladiina aamanuu kuwii alla rumeeyeen maahina rasuulkiis malaa'igta iimaankii nabigeen la imaaday calayhi salaatu wasalaam aamanuu waa iimaanka keligiis ma ku filan yahay maya waa camilu saalixaati acmaasha wa wanaagsan ku camal faleen wahi ilaahay faray sidaa yeela dhahay yeelay la imaaday wahi ilaah reebay ka reebto may ka dheeraaday baari noqday amarka alla qaatay amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaatay aamanuu wacamilu saalixaat haye waa nin wanaagsan ninkan waa fiican yahay hama kugu filan tahay inaad ilaaha waahidul aakir rumays iimaan dhab la imaado wahi ilaahay kugu waajib yeelay ood la imaado wahi sunna la imaado oo cibaadaysato ma kugu filan tahay laa kuguma filna watawaasaw bilxaqi xaqa usu dardaarmeen walaalahu nacam xaqii ilaaha kulahaa waa gutay xaqii walaalihiisa mu'miniinta kulahaa inuu guto ayaa waajib ku ah waajib ku ah walaalihiisa waa inuu kheyrka u sheegaa waa inuu kheyrka ku kaalmayaa xumaatada waa inuu ka qabtaa xaqi waa inuu u taagnaadaa alla subxaanahu wa tacaalaa dartiisa waa inuu wanaagana faraa xumaatadana dadka ka reebaa alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar wahaa culimmada qaar ku tiriyeen inuu yahay arruknu saadisa tiirka lixaad bay culimmada qaar ku tiriyeen sideedaba arkaanu sala waa naqaana an tashhada an laa ilaha illa allah anna muxamed rasuulullah iqaama salaat waitaa zaka waitaa zaka soom ramadaan xaj albeyt shantaas laa ilaha illa allah muhamed rasuulullah laa ilaha illa allah muhammadu rasuulullah iqaama salaat iitaa zaka wa sawm alxaj shantaas culimmada qaar waxay dhaheen tiir lixaad waxaa ku ah alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar maxaa yeelay wanaagga lasfaro xumaatada laska reebo diinta jiritaankeedaa ku jirtaa haddii mar la waayo labadaasa shartii ay caam noqonaysaa fasaadkiiaa badanaa diinta waa dhumaysaa waa la xilmaama saa darteed waaba waajiba sidiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dirdaarta noo soo faray dhageyso man ra'aa minkum munkaran qarhooy qofkii arka idanka idan ka mid ah muslimiinta ka mid ah munkar arka munkar maxaa la yidhaha wax ilaahay diiday wax ilaahay necab yahay falyugayirhu biyadii munkarkaas gacantiisa ku bedelo munkarka caamka ah wadooyinka ka dhacay dadka kaas waxaa iska leh dowladda iska leh awooday askaray qabtaa awooday haysataa jeelay qabtaa
taas ina iskale dawladda islaamka iskale qof kasto muslim ahna meel adiga dawlad ka tahay ayaa jirta gurigaada dhaxdiis gabadhaad wiilkaad islaantaad khadinkaad shirkadaada dhaxdeeda xafiiskaada beertaada munkarka meesha ka dhaca gacantaad ku suulinaysaa xoogaad ku suulinaysaa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih fain lam yastati' hadii awoodin maanta fabilisaanih arrinkiisa ku bedelo ikhwaani muslimiinta dhammaantooda rag iyo haween qof kasta annaka naga mid ah munkar carabkiisa inuu munkarka ku zuuliyo munkarka ka hor imaado awooddeedu waa leeyahay waa jirtaa nacam meel laga hadli karin muslima ka hadli karin waa jirtaa adduunka laakiin dhulkeenna ka soo qabo yaa maanta oo wahi wanaagsan inaad dadku u sheegto wahi qalad ah dadka aad ka reebto yaa maanta ka hor joogaa mid waahiyan wa hadli kara midka kalena waa u kaalmaynayaa kii hadlay ayuu gaariga batrool ugu shuba gaaruu siinayaa waa u kaalmaynayaa dad buu iskugu yeera odayaasha iskugu yeera culimmadu yeera munkarkana jireese lugsaan ku suulinaa uu leeyahay biyuhu bihi shaahigu bixiyey idaacadda oo hadda horteena taagan waxay ka qayb qaadasha oo wanaagga farataankii soomaatada reebitaankeeda ay ka mid tahay oo weyn oo weliba qof kasta annaka naga mid ah waa ka qayb qaadan karaa walaalayaal munkarka magaaladeena camamay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuuna wax aad malaysan karta meesha ma yaallaa war munkarka baad daad socdo ayaa socdaa daadkan waa kugu soo socdaa haddii kale waaba ku dhex jirtaaba haddii dadka muslimiinta munkarkan haddii loo istaagin walaalyaal dhibaato weynaa imaanaysaa dhibaato weynaa hadday taagan tahay waa sii camamaysaa isniintii waxaa noo yeeray warkaan sabeen u dhageystaa OCPD-ga iyo OCS-ka iyo commanda AB madaxdaas dadkaas noo yeereen waa dad bani aadam ah waajib ka saaran ummadda inay wax ka qabtaan iyaaba nagu diin ahaadin laakiin bani aadam oo gaal oo bani aadam ah jira adduunka korkiisa oo nagu yiri waxay hortaada soo dhoobeen daroogadii rasmiga horteeda hotkal ku soo daadiyeen tii kaniin ah tii bilaayiti kale ah tii abuur looga talagalay bilaayida hortooda miiskay soo dhigeen iyadoo noonool waxay idhaahdeen waxaanaan habeen raar aan soo qabanaynaa waa ka wadankiinu aanse lagu faafinayaa wallaahi waxau yidhaahdeen haddii sidaa ku socotaan reer mandheera odayaalna waana la jireen culummana afaran dhaheeni saas oo kale shan odayna waana la jireen odayaasha waaweyn qabiilaha masila waxay dhaheen haddii sidaa ku socotaan mandheera dad nool ma jiri doona yidhaahdeen dad wax dhalayna ma jiri doona kaniinka qaar waxaa loogu talagalay bani aadamka haddii baahi dhacdo oo loo baahdo qofkiinu hal mar cumrigiis hal mar unbuu isticmaali karaa wiilisheeni gabdheheena waa isticmaalayaan dayliya loo isticmaala waxay goon afkooda buus waxaa nagu dhahay arrintaas haddii oo sidaa ku socoto mandheera dad ma joogi doono yidhaahdeen gadaashin dad ma joogi doono erayaan kan ah waxaa ka horreeyey OCPD OCS oo magaaladan laga bedelay annaga ma isma aqaano kan midaa ka horreeyey kii kasii horreeyey wa culummada annakaa noo yeeray wuxuu yidhi seed wax u wadaan idinka mar bani aadam ma tihiin miyaa maxaa idinku dhacay war magaaladiina magaaladu dad ma jiri doono magaaladan dad ma deganaan doono dad oo caqli lahoo
soo saar lahoo nooloo shaqaynahay magaalada ma jiri doonaan gadaashayda. War caruurtu waxay waswaas tallaalayaan, waxaway daroogada dadka ka becshira, daroogada dadka ka becshira waxaway sun waay. Iddii shalay faqiir ahaayeen maanta waa kasoo hoola gaaru wataa, deeyaan waa intaas guryaa loo dhisanayaa. Maxaalay daroogada dadka soo dhiibayaan, kelagooda lacagta mucunayaan, waxaway waa loo saara. Qofka canuga hadduuba tobankan bixiyo, boqol hadduu geli waa ka maanta konkisrishil waaba diyaar. Kaniin uuna tusay wuxuu yidhi kaniinkan ujeedahaad tabtaba la dhahaa Nairobi shan shilin ku joogaa adoogo ogow waa halis. Waa la soo qaadaa buulaha waa la geynayaa shan iyo labaatan isu bedelaa buulaha ama dheer laga soo gelinaa konton shilin halkii hab halkii kaniin. Anugu marka waa faafinaya anugaanu ku distagaraynaa gabadha gabadhaan ay siinaysaa waa la wadahaya. Munkarkii waxaa noqday walaalyaal ilaa oo wiilishii wala gabdhihii walaalahooda oo wax ka dayaan raashin ugu daraan gabdhihii walaalahooda raashinka cashadii ayuu ugu darayaa sun ugu daraya habeenkii waa wada daadanayaan markaasuu nizeen ay musiibo ka iyo meesha ka dhacaysa walaalihiis iyo hooyadiis sumaynaya ayuu nijaaso ku sameynaya zina ku sameynaya macsi ku sameynaya. Ikhwaani inaan bilaash u hadalno waa ceeb, inaan bilaash u maqalno waa ceeb. Dhibkan magaaladeenu ka socdaa hal minyan war qof nool ma jira. Zinadu waa faaftay, xeragay goosatay, ahlu shar waa bateen. Eyna ahlullaahi, dadka ilaahay u gargaaray, diintiis u gargaaray, xaq u gargaaray, kheyrka iyo fadiilada iyo sharafta dhowrsanaanta u gargaaray. Aawi malaa'ig miyaa soo degaysa ma soo degaysan? Nabi maxamed mar soo noqonaa mar lama soo noqonaayo, nebi kale imaanayna ma jiro. Diintan anaka ka mas-uul, ilaahageen aan ka cabsano. Ayuha almuslimuuna falnattaqillaaha fii diinina, war ilaahageen aan ka cabsano diinteena, ilaahay aan ugu cabsano. War dhibaatadan waa socotaan, wiilkada la talaala, kaya la talaala, kana la talaala, kana la talaala, anteeben ahlu shar waa iskaashadeen. Wax kala jira waxay dhaheen nimanka mas-uuliyiinta, waxay dhaheen ma taqaanaa. Horta nimanka saan ka fiirinay niman bani aadamay ahaaye, jaawa ogaadeen dadka daroogada tallaabaday qaadayaan mujrimiinnimadooda fasaadkooda waa ogaadeen. Anaga kolley waa shaqaynaynaa, mana la shaqaynaysaan? Haa kolley, anaka muddo dheer ma joogi doona, tarasfaana lagu dhufan doonaa, war naga faa'iidaysta hadda waxna la qabtaa. Magaalada magaalo yar waaye, waa safeyn karna nala sabilo waxna la qabtaa. War odaya reer Mandera, culimadiin iyo akhyaartiin waxna la qabtaa. Tarasfaagayna ma dheeraan doono. Dad daroogada difaacay, qaadka difaacay, fasaadka difaacay ayaa idinku dhex jiraan. Jaawa ogaadeen, mujida waa ogaadeen. Ikhwaani, aad iyo aad baan ugu xumahay maanta in caruurteena sidaan ku socdaan, dad oo nijaasadaasa ka becsharahay. War khamra ayaa dhaanta, khamrada nafteeda waxa way guryaha lagu kariya. Yaa qiimen, yaa karina, gurigiis lagu karina. Nin Soomaali, nin reer Mandera kan gadaay wasaay, nin reer Mandera waay. Daroogada yaa keena? Nin qof reer Mandera keena. Yaa qaba, yaa ka becsharay? Nin reer Mandera. Allahan idinku dheeriyeen dadkaas, qof anakana kamid a yaqaan maba jirin miya. Nu'aakiluhum, waxbaa la cunaynaa, waa la sheekaysanaynaa, saaxiib baa la lahay, qaraankan ka qaadanaynaa, walaalkeena waxba ma xallaynin. Laa saaxiib almunkar, adoo og ninka ka becsharay nijaasadaas sunta kumaan caruur muslimiin ee helaagaysa qofka ka becsharahay. Haddaad saaxiib la tahay shaagis abaysid, waa islimada tihiin, isku dembiya tihiin. Reer Banu Israa'iil maxaa ku helaagsameen? Ilaahay maxuu ku helaagay? Oo daanyaro iyo eeyi looga dhigay, khanziir iyo daanyar looga dhigay. Munkarka iskama reebi jirin, kama danqan jirin. Ilaahay xuduud isla xallaynaya, kama danqan jirin.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون وعلى اللعنة ذي كوهير بنو إسرائيل أهايل أو قالوا على لسان داود نبي داود عرب كيسا لغو اللعنة ذي وعيسى بن مريم نبي عيسى عرب كيسا لغو اللعنة ذلك كاس اللعنة ذي سكونا ذي بسبب عصيانهم عاصنة مضو سبتين بما عصوا وكانوا حقوذب كوذب ما كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه منكر اي سمايان اسك مرهب جرين انتي بولا ليال او منكر كا خيبتان كيس بتاقين يهين وناقس فرتان كيس بتاقين يهين دين تواجر تا لكن والله امسي خلاص يا بحرت والإذن شيقاب يا منكر كيس جرهب عرورتي يا براي معلمين تي دين تي الهي تدبراي حلالا لو سيبا يا كما تنقر ايسان معلك الدكسي معلك هو ناكسن وقف سيحسن وديك هو يغان ولا قبل على قبل دقت لك دقت هاي ولا ولا ديلها يا سلاس ما اسلام ما مر بهذا روح ونيسن عبيسن ادق في انت خلاص حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه وحان كشيكين كرنا منكر كدعي مغالدينا كدعي او سقاي او سوداتك سودا وها لغا شيكين كر ما اها لكن أيها المؤمن يا أبو سيد أنت يا مسؤولك هذا مسؤولك أنا مسؤولك لا بد أن مسؤولا كناي أريد أن كعب سنو أنت أسوح لك قبطو بل كدنقا بل كهنونسا بل حنونها ونهجر هذا مكان وحلو قصو لقصو الدادي وحلو قصو الدادي قبل أن نجاسة شافوا أوه وذا كاول قبل أن تبيني نساء سميسي أي جعلان نساء ما هذا أي شعور كمان وقده إيمان كان أبي إسلام نبدين أبي دنقش دين أبي الله هن عبسدي سأبي هدي هدي كشيء نسأل الله السلامة والعافية.